aniga magacaygu waxa weeye asli xirsi maxamed anigoo ah beeraha isku shuman khasaarooyinkiiga soo gaara beertayda waxa isoo gaara beer baa lahaa beertaydii wax ku baaqad ma jiraani wax kasta waa gubteen wixii ku oolaa dhiraha geed miroodkii timirtii saytuunkii lindhanaantii babaygii basbaaskii yaanyadii awskii wixii ku oolaa beertaas waa gubteen eber bay noqdeen waa gubteen. Aniga waxaa la yahay Cabdiraxmaan Maxamed Jaama. Aniga beertayda waxaa la aasaasay 1919 dhul guudud aabahay baan ka dhaxlay dad 3 qof aan ku kala qaybsanay tayda waxaa ku oolaa 300 oo geed oo timir ah 20 geed oo meena 10 geed oo liin bambeelma ah 30 saytuun ah rumaan babay aloo guryo awseed guryo seexasho xari ari oo arigu joogay matooro tuubooyin kullu waa bas beelan beeraha si la wadaagan. Okay, hanti aan taalayn ma leedahay maanta? Hanti aan taalahayn mar iyaga hanti ay ahayd. Marka maanta maxaa ku miciin? Waxa in eena oo imeen dhulkii baa ii yaalla waxa dhulkii baa ii yaalla waxa dad dawladda Puntland ee wasaaradda beeraha FAW shirkadaha inta islaamka ah inay wax naga qabtaan baan doonayn. Haye xanuun weyn. Salaamu alaykum Ismaaciil magacaagu. Haye. Beertu aan oo gubay. Beerta aabahay aanu ka dhaxlay. Beer weyn been beerta. Kor maanta bal maxaa noloshiina isleediin oo ku dabari doontaan haddii beer inay gubteen. Beer hadday gubteen ilaah wax ka sugeyna iyo muslimka caawina haddaan ka helo. Waraabin jiray 23 beerood uu waraabin jiray. Gabi ahaana waxa baabi'iyay dabkaas kulligii saas u wada qarxay. Kulligii saas u. Sani sodon beer buu waraabin. Marka qayb baan guban laakiin inta gubatay waa 23 beero saasuna u baabaa inta dabku maray gabi ahaanba saasu yahay haddii la rabo in dib loo yeego beerahana dee meel la mariyo mala biyo waayo wixii wasu dartay kulligi saas u wada daldalaan beerkan waxaa mooska la asaasay waqti waqti buu ahaay 1919 baa la asaasay laakiin markii beeraha kan la asaasay laakiin dibka sawirkan waxaa la asaasay dhowaan UNB baa waxay asaastay dhowaan Yuusuf Loolaha naxariiste baa dib u cusboonaysay sawirka uu mariyay sawirkiina waa ka hadar basbeelay gabi ahaanba. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah allahumma salli calaa sayidina maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalaam. Waxaanu soo booqanay degmada isku shuban oo ay ku gubteen beero dhan 23 beerood beerahaas oo isugu jiray geed mirood iyo haddii la hadmayo qudaar hoose geed miroodkaas waxaa ka mid ahaa timir waxaa ka mid ahaa liin bambeelmo liin dhanaan saytuun cambe iyo canuuni intaasoo noocba geedmiroodkaas waa ahaa waxay beerahaasu beeraayeen qaarkood qaar waxaa la beeray 1919kii waa muddo qarni ku dhow 4 sano ka dhiman tahay ilaa 5 sano ka dhiman tahay beeraha 23 beerood ahi waa bas beeleen hadda waxaan taaganahay kanaalkii biyaha geyn jiray oo xilligaa la sameeyey laakiin dib habeyn lagu sameeyey oo UNDP iyo JEF ay ku samaysay dadka marka deegaankan ah waxay ku tiirsanaayeen beeraha maantana waa cayr waxayna tuusan yihiin meelihii kanaalka ahaa iyo hadday ilaahid maayo wax tabar iyo wax awoodana ma haystaan marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland hay-adaha donoriska ah iyo United Nationkaba in laga qayb qaato sidii dadkaas noloshoodii loogu soo celin lahaa waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada isku shuban iyo community-ga degmada isku shuban oo si dhiirran noogu soo dhaweeyey degmada isku shuban oo ay ka muuqato inay iyaguna dadkooda la murugaysan yihiin oo hadday ilaahid maayoy ay la walaacsan yihiin dhibaatada soo foorsaartay ayna rabaan inay wax loo qabto iyagana waa u mahadcelinaynaa. Horta waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ku-xigeenka gobolka Bari ee koowaad Mr. Axmed iyo
marka waxaan ku talabixineynaa in qorshaha lagu daro